habboon daawadayaashayada aan jecelnahay meel kasto aad naga daawanaysaan waa mintan idiin soo dayn jirnay war waxaan idiiga haynay soomaalida iyo caalamka warku waxa idiiga imanayaa tv gaysta studiyihiisa uu ku leeyahay magaalada hargeysa warka waxay idinla socodsiinaysaa anigoo lila aadan faaraxa qodobadaan idiin hayno kuwooda u door karoona waxaa ka mid ah gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka sanaag ayaa abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii kaalmo oo hore ka gashay dugsiga sare ee dayax ee magaalada ceeri gaabo madaxweynaha soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay dalka gacal sugaha boqortooyada sacuudiga ayaa qirtay dilkii wariye jamaal shiikhooshi maxbuus 17 sano ka hor ka baxsaday ciidamada shiinaha oo ay hadda dib u soo qabteen maleeshiyaadka xuutiyiinta ee yaban ayaa sheegani maanta sii dayn doonaan 350 maxbuus oo ay 3 ka mida u dhasheen dalka sacuudiga daawadayaal intaasi waxay ka mid yihiin qodobadaan idiin hayno kuwooda u door karoon soomaalida iyo caalamka imikii haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan intaynaan guudagelin qodobada faahfaahintooda qadar xayeysiisa